الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وزيرك وزارة أرمها دبدة يبهضة أرمها دبدة ودن وزيرة صاحب بدن حلوان ذا يسنة ريسك دمانا خيار تالكا فريدة شركة هاي كل وسلامتي سلام الله عليكم. سلام كدب ما ترنتي أدبان وفرح سنهاي inaan ka soo qayb galno shirkan weyn ee shirweynihii labaad ah ee qurbi joogta Soomaaliyeed wasaaradda arrimaha dibadda ay u sameeyneyso iyo dowrka iyo kaalinta weyn ee wasaaraddu iska saareyso dadkaas tirada badan ee Soomaaliyeed ee quality-ga ee nooc kasta leh ee dibadda nooga maqan iyo kuwooda soo laabanaya dhammaan inay daba joogto oo la socoto oo siyaasada iyo hawlo u sameeyso waa bogaadinaya. Waxaa kaloo bogaadinaya waaxda hawshan soo qaban qaabisay oo saaxiibkeen guure nin diblomaasi oo safaaradda Suudaan asli joog jirna wah isaguna qusul buu ahaana safiir baan ahaa. Marka nin firfircoon oo haddaanba waaxdaan loo dhiibi lahayn wax celi aan la heli lahayn buu noqon lahaa. Marka in isagana 4 مليون oo sheegay in madax looga dhigo runta arintaas waa ku asiibtay wasiir waana aad u firfircoon iyo sigii tiimkiisa. Midda ku xigta waxay tahay qurbi joogteennu waa sida la wada sheegay, la wada qiray badbaadiyaal, waa lagu tilmaamay, waxaa lagu tilmaamay asad inay yihiin, waxaa lagu tilmaamay cuquushii dadkan alcuquul almuhaajira adduunka saasaa lagu tilmaamaa. Intaynay dulufka ahayd baa dalka ku hartay, wixii intii rag dhaqaaqi karay iyo dumar waa la dhaqaaqay oo han weyn lahaa. Iyo sida looga faa'iidaystay runtii fursadaha ay uga faa'iidaysteen dadkan dowladaha ay tageen oo waaweyn oo maaragtay wax kasta u dhammaystiran yihiin inay aqoontu dowladaha siyaasadii dhaqaalihii arrimihii bulsho dhammaan inay ku milmeen iyadan runtii dowr weyn oo magaca Soomaaliyeed kor u qaaday waay. Oo aad arkaysaan meel kasta Soomaalidu inay hadda ka soo baxayso. Marka siday diintooda u ilaalsadeen oo ay qirayaan dadkii carbeed ee muddada dheer qurbaha joogay oo anigu aan ka marqaati kacayo nin weyn oo mufakir islaami ah oo raashid alqanuush la yiraahdo, sheekh raashid alqanuush oo waddanka tunis xarakata nahda hogaamiya, ayaan isku aragnay turkiga mar istanbul. Wuxuu qiray dhibaatadii soomaaliya ka dhacday in wax lagu farxay ahayd, waayo dad soomaaliyeed oo islaam ah oo rasuul ah oo islaamkii xambaarsan iyo dumar ayaa ilaahay noo soo diray oo yiraahdo waa yaaban oo tukan la oo xijaabkii xiran la oo dhaqaaqi la ayaa ilaahay ummadda noo soo diray oo yiraahdo. Anaga wuxuu yiri inkastoo dadka dhibaatay u ahay, haddana dadka muslimiinta oo atraak ha lahaadaan ama carab ha ahaadaane, dadka soomaaliyeed waxay contribute gareeyeen in shacaa'irta islaamka dalalka la ay aadeen inay u noqdeen hogaamiyaal, inay u noqdeen oo halkaas dhaqankii ku ilaaliyeen wax weyn weeye. Oo runtii aanan hadda ka cabsanayn dad tiro badan oo dhaqan rogmay inay noo soo noqdaan, inkastoo bulsho weyn oo tagtay aan waxba laga waayay. Dalka gudihiisa haddii ay ku soo laabteenna, sida Sheekh Axmed uu sheegay, hadda 30 sano iyo xoogaagii lagu jiray dadku iska dawareegayay runtii waxay ahaayeen tiirka dhaqaale iyo sanadka lagu tiirsado oo dadka gudaha jooga ay ku tiirsadaan bay ahaayeen. Markii hadda xoogaa xaaladii ay fiicnaatay oo dalkii laga shaqeeyey oo amnigii soo roonaado soo fiicnaadayna, waxay noqdeen dadka ka qayb galay dib u dhiska dalka. Dalkan shirkado waaweyn ma imaan oo dibadda oo ajnabi ah, dowlado waaweyn oo investment ku sameeyeen ma jiraan.
waxa runtii maalgelinta ugu weyn sameeyay waa dadka qurba joogta ah oo la soo noqday maalkoodii. Marka runtii arrintaas waa bogaadinaynaa, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inta joogtaa way joogtaa inta maqan. Dalka dowladdan hadda aanu ka tirsannahay runtii waxay tahay arrinteeda koowaad in la qaado caqabadda amni ee dalka haysata. In laga qaado wey. Oo kooxihii khawaarijta, khawaarij baan ugu magac darnaa annaga, culimmadaana ugu magac dartay hoolkaan ayna ugu bixiyeen, aniga uma bixin. Culimmada Soomaaliyeed aan ognahay noocyada ay yihiin, dal iyo dabadba jooga, ayaa ku tilmaamay kooxa khaarijiina. Khaarijiina can itaaca, khaarijiina can idowla, khaarijiina can iddiin xitaa waa ku tilmaameen. ayagaa ku tilmaamay nimankii noocaas ahaa in dalka laga nadiifiyo oo caqabadda ku ahaa beeraheennii. Waad ogtihiin dadka beerihii ugu badnaa labada webi, dadkii ku noolaa, dadka hadda xerooyinka barakacyaasha u badan waday. Waxaasna waa aha wixii ay soo saaranayeen oo beeranayeen ayay 50% diin qabta iyo zake iyo waxay tahay lama yaqaan waa baad. Qof isaguba wax yar uu haystay ku maalgashada dhowr neef uu gatay xoolaha inta ku maalgashaday wixii uu soo saaray laga qaadanayo. Xoolihiina waa laga qaadanaya, waa laga beeran waaye beerihii oo wax soo saarkii, taasa waxay noqotay dad badan oo sharfanayd inay gacanta taagtaan. In marka kooxahaas dalka laga qabto waa hadafka koowaad oo ciidankii hadda u dambeeyey shalay u baxay. Ciidamadeenna haddii gorgor iyo haramcad iyo bahalo la dhihi jiray, Khaalid bin Waliid guuta la yidhahdaa shala baxday. Oo inay soo afjarto kooxahan u baxday oo goboladan dhexe meelaha yararka ay ku hareen halkaas aaday. ciidankii weynaa oo la filayey oo operationkii Libaax Xamed oo la dhihi jirayna isaguna kol dhow bilowmaya. Marka taasi waxay dhiirigelinaysaa qofkii maalgashadayna inuusan ka cabsanayn in maalgashigiisii khataro badan uu ku yimaado, qofkii u soo socdayna ay rajo badan gelinayso. Taas waa midaas oo shaqadaas waa la wadaa. Reform shuruuc ah ayaa socda oo runtii wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan ay wadaan oo dhiirigelin iyo wasaaradda ganacsiga in la dhiirigeliyo maalgashiga. Waxaa socda dalka institutionskiisii maaliyaddii waa laga waramay iyo bangiga dhexe waa soo xoogaysa laftiisu, waana sii xoogaysanayaa. Bunuugtii dalka oo dhan waa isku furan yihiin. Halkaasna runtii waxaa ka socota wax standard ah, meelaha weli aan rajaynayno inaanan gaarin meeshii loo baahnaa xagga waxbarashada. Ilmaha lala soo noqonayo standardkii waxbarashada, iyadana bahda waxbarashada inay ka hadlaan ayay tahay oo ay aada uga hadlaan. Waqtigu waa kooban yahay, waxaan ka mahad celinaynaa oo rabnaa inaan bogaadinno runtii intii naftooda soo hurtay ee timid ee dalkan inay maal gashato, in saraha qurxoon ee gobollada markaan tagno iyo caasimadda Muqdishoba aan arkayno in sanadba sanad ka dambeeya wax badan iska bedelayaan. Waxaasna waa maal qof Soomaaliya lahaa oo ku aaminay dalkiisii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa beerihii iyo baddii oo Chinese-ka hadda shirkadihiisa ay maaragtay ugaarsadaan oo laysansiga la siin, in baddaana dee investment badan baa ku jira, khayraadka dhulka ku jira ka badan baa ku jira, in diasporadeena iyo qurba joogteenu halkaas u jeestaan oo khayraadkan tirada badan oo nooc kasta leh in investmentiga halkaas isagana loo leexiyo. Dalka dib u dhiskiisa wadooyinkiisa infrastructurekiina waa loo baahan yahay. Marka annaga ka wasaarad ahaan arrimaha gudaha, runtii waxaan dhiirigelinaynaa qofku markuu gudaha soo galo airport ka soo dego, dabcan magacii qurba joogta uu dhigaya uu umaleynaya. Wixii ka dambeeya qof loo kalo dalkiisa ku nool buu noqonaya. Marka waa in aan soo dhaweyno, la dhiirigeliyo shuruucda maalgashiga iyo qishka, iyona laga ilaaliyo protection fiicanna ay helaan oo dowladda Soomaaliya ay ballan qaadayso
إن ما أردت المحكمة دي هذي بارفون كوس عدا شروع دي بارفون كوس عدا عيدا كبا الرفون حيوكان وكوس عدا وهذا ركتين سيدا حد اللي سكوب بدلي وعيدا ما سكوب بدليان وانسوها هكاك إن حق الدولة النمدة وحانا فجيري إن إنتا صدميني يو أديغان إن دلكي ونقضة دل جوي كرو لغوص ونقون كرو لما القشن كرو وانا كما علنا إن دل يرادا حتى لبس كي قروح دا هي بد حتى وي برين دتكي لوكال كهاي وقودها جو marka hadda dukaamadii waaweynaayo waxa la keenay oo adduunka laga yaqaan oo dhan hadda waa la keenay halkaas laga libistaa fotoshaariga weyniga badnaa iyo jaakadkii weyniga badnaa kul waa la iska dhigay marka dhinac kasta dhinac social iyo dhinac siyaasada aad galo runtii wax weyn baa la sameeyay waana ka mahadcelinaynaa waana maasantii dhamaantii